gobaygu ma inkastaa la galay bulshada Soomaaliyeed meelol biiroga intii deersi anagoo ah Yuusuf Hoosow gobaygana ma indhiyay ha sadatan bismillaahi amur billaah shee mabaakato adduunkun bilheerino bari i waago afartiis barja rabbiga bil anka qaadanay bariyaalka abuuri bilishman abuurne asbaabbaalta loo boqorkaynin bayaani ina jarta baaluguma moog dhowaan wal aan bulshooday hanban dhigay in bayaani ma lahaynay ilo wal i barkeeno afyaalo birsho bilowsha diidano aniina beetay taa badan jarta bashar ilaahay abuuray baahdiyo badano burji karaamo bilinaan i basar been i run haq i baadil shar ka soo boqorkaynin weeli baaloonta ka boobta inta bedenka ka dareerta naflay baahday rabbiga ballan qaaday baalka kitaab shay birko ka abtugay barti aad maraasi ogaaw email bari galka ah baahin miihidi dad baada ah bashar taam oo bidgabo on buku nine busul idog bur ishe bil imbukde bilaye inibit barba ijiila bangi ek bagondo imadula baahi direk bayrorit ay bushi ifiya wan buragi kuchi beetki ikalaitis bukuray igusasha bashar ka sukornobay bi bool ha dhaafeno burudeen banka hadeerano boodka baalo shay birbadeesha bu erano buhan baalo ijaar sheekan asibeeno bacheen dhimaana bashar ka sakornabay bulshi ilaahay arla bilere in ka barwaaqay bi ibaadka dhajifano bogolal kun afka feedino birbil deer lugu goosdaayo no ku baahaneena banhawas bentu ban oho belle idoratile masaakinta baahano baadki heela walaay qaban ku baabaeno bushi on binan ko la tesen usuna ma banka bir maane bici walaagi mootsun boqti on ku nahana bahaahin usku dareer i buru la se boqsanga bidita walanka bayaani bas dhamaan bal martoy ho kala bari ba ko kalki bedelaan la iraayo madi baaha sheegado af i boqsoona boqol ko jeeb shay bala kan lanka gamaayo awlaad bukle i bulonad ee la sahan farxad le bood boodo bulshoodi lahayteen bulshaas ka buurniya soma ena isbarneeb ki baabi ee bicho i beerasho gubi bilisho madi koy buunbuuniyaayno bin aadinka injeeleen bulshama ena boholishale ka dhiyan walan ku baradaane bariina to kale biiridii gurun buuto bognaasho gooyo ena bulshama ena kiisho baahan i kano bukun bogolshidan inka taraane boogashada kori nagatona bakiilka e baramadi dhimadi la eroono boqolaal neefgaal ee bidi imidi ku sheeneeno madolay birto wada saarayaan bulsho barbaarta alliman laho bankii guda afarta barja dunyada walka baradeeno birshaba barfasoore ee b h d bachelor holder oho bijeelada ee qaban banka madi kooyeno bulshoodiyo baahadiyo kasan walbedel i boosogaan ka toban barmagorotoodana birtan afoysadaaya boosku sifadoo beese ka bedelo eraaya hobbii waayeen bilaayi giliyaayana maga been abuur ee waa mbiyaaya bedel sheekhuryaayana kuba itaan kasaane boos ii ka bedelaaya sharafti sabuubiyaayana bara an weelayana burushu wasag lewa ka tiraaya belid sheelo uriyaaya madi boho beryaarko ibilogama qonaado meelo bershonin isku kooyon ke buryaaniya belidkan an roonay bulsho guraasoyna bulshama ena boobka dareero birsho balla booseey bedisho iniska roogna birbil fadalin jiidido bulshama ena baarqabkii lahaay bilbila deer birko ku aamayoon isku balbuuha bulshama ena birbidesh birkomoqon birbidesh birkomoqon.